Shaqaalaha wasaaradda gaashaan dhiigga iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay ololaha isilqaan ee lagu dhisayo xurumaha burburay ee dowladda. Shaqsi meel dhisto waa jiri jirtay, laakiin guri oo dowladeed la dhiso waas. Iyo ayaa wasiirka gaashaan dhiigga xukuumadda Soomaaliya Diwaan Xasan Maxamed Amar Dambe, waxaana uu dardaaran u jeedinayaa shaqaalaha wasaaradaha gaashaan dhiigga iyo waxbarashada dalka. Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha ayaa ka hadlay barnaamijka iyo sida ay uga howlgaleen. Waxaan maanta halkan heegan aan ku nahnay oo alisaynimadii maanta aan u soo kacnay in aan ka qayb qaadano qorshihii ishalqaan ee madaxweynaha uu iclaamiyey horaantii sanadkii hore. Waxaan maraynaa kaltankii 15-aad ee ishalqaan. Waxaan haatan maaragtay filaynaa in aan ka qayb qaadano dhammaan qaybaha kala gedisan ee wasaaradda gaashaan dhiigga si hufan, dhismahana aan dhagax dhigiisii ka dhigno maantay. Magaca Mursala Leere, shaqaalaha rayidka kumbid aha ee dowladda, khaasatan wasaaradda gaashaan dhiigga, eedeedaan ka faraxsana geekway ku qayb qaadanay barnaamij isxilqaan. Wareegii 15-aad oo geeka laga dhex dhigaw gurigay shaqaalaha rayidka. Haddii unaanad dhammaan shaqaalaha dowladda, khaasatan qaybta wasaaradda gaashaan dhiigga, dhagax dhigay geek meel shidikooka ku qayb qaadanay, marka meel isinka mahadnaqe. Sida sharafta leh meel raayan ku qayb qaadateen. Si ayaa wasiirka gaashaan dhiigga xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Xasan Maxamed Amar Dambe ayaa sheegay in barnaamijkan uu yahay mid lagu soo celinayo xurumihii dowladda ee burburay, isagoona dhammaan u mahadceliyey shaqaalaha wasaaradaha dalka ee ka qayb galaya ololahan. Ay ka mid tahay koorumkii 15-aad ee wasaaradda gaashaan dhiigga ay uu qayb qaadatay dibudhiska ciidanka dibudhiska xaqiiqdii ee tiyaatarka madxafka, iyo maantana ii sheega aan joogno meeshii shaqadii shaqaalaha, runtii xafiisyadii shaqadii shaqaalaha oo qaybtii afraad ah, runtii in meeshaan laga dayactiro inaan ka qayb qaadano shaqaalaheena rayidka ee wasaaradda difaaca oo maanta dib u dayactirkiisa runtii bilowday. Xaqiiqdii waxay inoo tahay farxad aad iyo aad u qiimo badan, sababtoo ah dal waxaa dhista dadkiisa, dalna markuu burburo runtii in loo wada istaago oo la dhisto waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Waxayna qayb ka tahay in maanta dib loo soo celiyo meelaha ugu muhiimsanaa ama xafiisyada ugu muhiimsanaa ee dowladda ee ka shaqaynaysay. Waxayna qayb ka tahay dib u dhiska institutionyadii in dib loo soo celiyo. Xaqiiqdii waxyaabaha burburay ma aha dowladda keliya, waxaa burburay xaqiiqdii meelihii ay astaantu ahayd dowladnimada ayaa burburtay. Marka in meelahaasi ay bilicdoodii iyo quruxdoodii lasoo celiyo waxay qayb ka tahay xaqiiqdii dibudhiska dowladnimo ayay qayb ka tahay. Annaga shaqadeena aad bay u ballaaran tahay runtii, in aan cadowga la dagaalanno, in aan iisheeg dalkani nabadgelyadiisi, iyo aan iisheeg aan ka shaqeyno ka wasaaradda difaaca. Haddana qaybteenna ee civilian-ka ah oo oversight-ka ku lahaa ee wasaaradda difaaca, haddana inay haddana qayb ka noqdaan xaqiiqdii dibudhiska xarumihii burbursanaa, runtii farxad weyn inoo tahay. Xaqiiqdii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo ahaa ii sheeg adiga qorshahan maskaxda ka dambeysay in tiyaatarkii iyo madxafkii iyo maktabadda iyo maanta ii sheeg adiga ee aan marayno tiyaatarkii maxala stadiumkii lagu dayactiray, oo hadda ii sheeg adiga shaqadii shaqaalaha oo runtii mooja ko mooja tartiib xaqiiqdii tartiib tartiib ay tahay in aan dib aan u dayactiranayno meelihii runtii aan naga burbursanaa. Aad iyo aad u mahadsan yahay isiga. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan shaqaalaha rayidka wasaarad kasta oo ka tirsan ama ka tirsan xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, dhammaantood oo iyagana qayb ka ah qorshahan dib loogu dhisaayo goobihii runtii dowladda ay lahayd. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shaqaalaha oo maanta ila jooga, oo waqtigooda adag bixiyey, oo qayb adagna ka ah runtii qorshahan. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Baaxda meedia aan rabaa inaan u mahadceliyo. Runtii waxaan rabaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysto
قرشة إلغان ما ها قرشة قف شخصية اللي هي وقرشة دمان ومدى الصومالية ده إلا ده هاي ما أنت شغالة عيا شقينا هاي وإن أنا أودي أرجعونا شعب كلفتيسة هنا إيجن غيب كان غضان إن ديبلورد سو دلكا إلغامان فنتي وقرشة هذا دو نعكسن إلغان وحن لي هاي هقولستو إن شاء الله هقولستو إلغان هذه أنا وما سنتهين ومدى الصومالية ده كبرى ركتو runtii dalka ina hadaan bisano meelaha ugu muhiimsan ee rajada dalka ay ku xiran tahay marka Cabdiciis Cabdiraxmaan Xasan Cabdiciis Haykal Radio iyo Television City magaalada Muqdisho